waxa weeye ee madax dhaqameedka dhanbaanka ahayo ninka de buur madow markaad aragto muxuu ahaaye waate waa iska dhantahay taas waa salaantii buur madow muxuu aha iyo deen loo og yahay siyaasadeed iyo madax dhaqameedkeedaba inkastoo nan ciidamo lahayn xagga galbeedka anu aan dadka muxuu aha aan ciidamo halka igu jiro laygala wareega ana jirin haddana imikaan lahaa bal waxuga aadna nabtaano de muusaasi kale waxba loogaba qaadi karayno de qolada reer nurna waa tii habeenkii dhaweed aduu de si heer saraa laysku afgartay anu de sida laysku afgartay wa ree magaalnime inkastoo iyaguna yidhahdeen abtiyaal waan ciyaarana dee runaha moodina dowladduna ay tiri arrin kaban soo afjarna aduu iyagiya kala garan mayna guulaysta arrin baan doonayna ka hadlo xukuumadda somalilan ee muuse biixi uu hogaamiyo u dooranee uu qaadan lahaa imikaba madaxweyne laba sanaa durba ka dhacay waqtigu xumaa marka dadka la khiyaameeyo saaxiibada markaad khiyaamaysa ilaahayna waqtigunba kugu khiyaameeya oo kaaga dhiga irbad durba laba samaa ninkii ka kuhay laba cisho dabeedna laba sanaa ka kuhaya durba ay beeriyat wale inaan sanad loogu darin guurtidana maba bixin yaqaan lacagta lagu kordhiyo marka taasi isaga waqtigiisa waa iska gabagabaya arrinkan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye muxuu ahaa ilaa 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa hawada ku jira shalay iyo duran dadkii shacabkii man low yacado ilaa iyo duruqsi waa lasoo qeyliyaya balaydiig balacaban xuduuday saa u raaceen balagubad low yacaday kasoo kacen xaggaa aga barbin kaga soo kacen gedliba agga kasoo meel aanay marinin waddankii ma joogo beerka dhulka dhigayaan waa miig waa miigag muxuu ahaa diyaaradihii wax duqaynaya weeye helikabtaraa ku jira nin walba wuxuu kuleeyay kogan 19 maraya iga lunta mitirado mid wuxuu kuleeyay 8 maalka mid wuxuu kuleeyay 6 nhow shanba hadday ka bateen lababa hadday ka bateen arrintaasi waa arrin qaran in laga hadlana u baahan heerka aqooneed ama heerka mas-uuliyadeed ee xukuumaddeenna maanta joogta taagta daralina waxaa ka mid ah inanay warbowhayn waxay cirka maray waayo dhulkiibaba de isku haystaan wabarba halkan galay reenuur baa shalay baxay muxuu ahaa halkan caara maxay jo iyo dhulkiibaba ku dawaqtay markaa cirka dee warbow ma hayse laakiin bal waanu u sheegi dee haddii cidba u sheegto ninkan waa laga qariyaa wararka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha in 100 diyaaradood hawada ay ku jiraan oo shalay oo u yarayd 60 diyaaradood ay hawada ku jireen maaha dadku been ma sheegayo sas baa la qaaday dadkii waa diday xukuumad bay moodayaan inay la hadasho ay doona xukuumad aan dhulkiiba ka dhammaanayn iyo hoteelada hadaladooda maanta u dambaysa hoteel buu ka hadlaya ninkaa madaxweynaha iyo kumu soo hadal qaadan muxuu aha dhibaatada intaa leeg weliba taliya cirka abuu hayo diyaaradaa wadi jiru inagu dhida isagii allihi marka waxa weeye arrimaha cirka de inuu dadka ka yaqaana ahayd midda kale aan islahaa maxamed rudal ninka la dhaa agaashimahan wasiirkan duulista ee dee muxuu ahaa uu inoo qariyay muuse biixi ilaa 3 nin buu inoo qariyay muuse biixi oo wasiirka duulista iyo wasiirka dibidejinta faysal cali sheekh iyo wasiirka madaxtooyada maxamed cali bilaa 3 wasiirba waa reerkooda lacamil laf hoosu isay maraya ninkii aan dooranay aanu lahayn muxuu ahaa ummadda u dhaxayn warta de ummadda kalena ha noogatay laftayd baanu iskhiyaamayno ninkii na khiyaamaya annaga laftaydo inay yaro waraaba taag oo aan meelna mas-uul ka ahayn nooga dhigo magacyaala halkan wasaaradda maxay ahayd boosaha iyo islaama maxay boosaha isgaarsiinta marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa arrintaasi in laga digtoonaado la ogaado adduunyada la weydiiyo maaha caqli maaha 100 diyaaradood hawadaada ku jiraan oo iyo waxay u wataan aan la garanay maanta adduunyadu waqtigii la is-aaminayo way dhaaftay laysma aaminayo muxuu ahaa irbad baan la aaminayn waxaan la aaminayn raashin baan la aaminayn marka waxa weeye haddii inuun ay damiir leeyihiin oon dhulka aanay ku dawaqin bal cirka un ha eegaano ninkan dee cirka aan u doorano madaxweynuhu duuliyaan ahay buu nagu dhahabeen dee meel uu ka waramayay marka waxa weeye inuu arrimaha cirka dadka ka yaqaanaba waxaan u sheegaynaa xukuumadda dadkii way saseen aad baa loo sasan yahay waa la baqay 60 diyaaradood oo 10 dhinac kaaga yimaadaan dee waxaa soonaysa waddanki waa la haystaa wax lagu aaminaana ma jiro marka waxa weeye inaan rodol wasiirkaa duulistana waxaan leenahay wasiir adiguna arrinta ka hadalo bal waxay tahay dee ma dalxiisba ma aroos la gelbinayaba yah kowsar axmed gaash inaad eertay baa waxaa xalay soo qortay diyaarada aroos gelbinayo muxuu aha darigudle dul maray muxuu oo ka baqay marka waxaan leenahay bal diyaaradaha dadka ha loo sheego waxaanay yihiinna dadka ha loo sheego ha loogeysiiyo 100 diyaaradood oo waddankun iska dhex marmaraya da caqli maahe dadkuna been ma sheegayo ilaa haqaa low yacadaya ilaa halkaa iyo mayd 100 diyaaradood baa dhex socday shalay duran marka yaa haysta cirkii mali nagala wareegaha duulista iyo hawadii maxamed rudol wasiirka duulista asaasan u sheegaynaa madaxweynaha asaasan u sheegaynaa ummadda waxaan ha laga shaafiyo ummadda way sastay
dadku way diideen geeli baa ka diday xooli baa ka diday dadkii baa diday de ha isku noqdaan oo ha sheegaan waxaan wax u yahay